برتان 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 برواخ قارني وحبرتان برتان وحبرتان برتان برتان برواخ قارني rahim kulanti wacan wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka waxbarashada oo toddobaad walba aad ka daawataan telefishinka shabeelle toddobaadkan barnaamijka waxaan ku gurfayn doonaa isla markaana aan ku soo qaadan doonaa oo inta badanba aan uga hadli doonaa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo toddobaadkan ee ka furmay magaalada caasimada ee muqdisho imtixaanka waxaa si toosa u daahfuray wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalka soomaaliya iyo sidoo kale maamulka gobolka banaadir oo ay wakiil ka ahayd gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada basma caamir shakeeti ugu horeyn wasiirka ayaa daahfuray nala daawada daahfurka ee wasiirka waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda soomaaliya ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare wadanka oo idil aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay maanta inaan imtixaankaas ardada ay gelayaan aada iyo aad baan ugu faraxsannahay imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada gaalkacyo ilaa dhoobley ilaa belada xaawo waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,443 dowladda puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay waxaad dareemaysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa ay kordhayaan waa ilaahay mahadiis mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka soomaaliyeed oo fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay ardadoodan iskuulka u diray annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tiro ahaan iyo taya ahaanba si aan ula tartamno wadamada geeska wadamada bariga afrika aan iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba waxaan aada iyo aad ugu mahadcelinayaa ardayda soo dadaashay guulna waa u rajaynayaa waalidiintoodana waa u mahadcelinayaa juhdiga ay ku bixiyeen waxaan kaloo u mahadcelinayaa macalimiintii iyo maamulayaashii waqtiga badan ku bixiyey inay ardadan heerkan soo gaaraan waxaan kaloo u mahadcelinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir oo iyagana aada iyo aada intii aan wada shaqaynayna aada isu xilqaamay in arrintaanay sidaan maanta soo gaarto waxaa kaloo aan aada ugu mahadcelinayaa ciidamada booliska soomaaliyeed oo sanadkii 7aad dul taagan imtixaanka nabadgelyadiisana ilaalinayaan waxaan kaloo hadda u mahadcelinayaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo ii sheeg macalimiinta ardada waardiyeynaysa kulligiin guul ayaan idiin rajaynayaa ardada waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan ay si degan imtixaanka u galaan ay waxay soo akhristeen ubaa lagu imtixaamayaa maamulayaasha iyo macalimiinta waay dardaaranka ugu xooga badan dadka la rabo dadkaan u jeedinayno waxaa weye mustaqbalkii ummadda ayaa gacanta ku haysaan ardaydii soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysaan waxaan idinkula dardaarmaynaa in si cadaalada oo aan lahayn laablaab iyo isdabamarin aad ii sheeg arrintaas aad oga soo dhalaashaan man qashana falaysa mina wuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ammaanaa haysaan ammaanadaas si wanaagsan aad gudutaan horena waa idinkula dardaarannay mar labaad waa idinla dardaarannay maantana waxa waaye maalintaas annaga keliyaan markaan idinla dardaarmaynay laakiin maanta meediyan dardaaranka aan idiin marinaynaa macalinka ardayda qishka u fasaxa waxa weeye ardaygii dadaalay oo habeenkii soo jeeday oo ii sheeg intaas oo dhan juhdi soo bixiyey ayuu cadow ku yahay ayuu cadow ku yahay ardaygaas waxaa laga yaabaa inta qalqalo ya wuxuu qorab inuu garan waayo marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan ciidamkiisa inaan si rasmi ah u daahfurno imtixaanka dugsiga sare fasalka 12aad ama form 4 hadba sida loo yaqaan ardayda dugsiyada ee soo dadaashay oo sanadkan
فصل كودي اللي تمناه امتحان كودي وفري سنة إسا سنة دكسيات كلا بكون لباتن لباتني يكو وحا موقترنا هانتي كل هراء وقود ده فرناي هلكن إسلا سكول كن سنة كي كسيه الرئيسيشن يتبنك 15 ميبين قود ده فرناي مركا ده يكتد لباكن يتدوية تمن إلا حدا سنة دولبا وحسو كردا يا أردي ده فصل كلا بيتمناه امتحان كودي وفري سنة إسا وحكا ترجمة إسا dadaalka dawladda iyo shicib aan kooda jirno iyo waalidiintu inay rabaan caruurtooda inay iskuulka u diraan dawladdu taagto meel ay dhigtaba ay u dadaasho in daayirta Soomaaliyeed wax bartaan taasa ka marqaatiyo amniga uu soo kordhayo nabadgelyada soo kordhayso lagu soo hirinayo iskuulkii wax barashadii ardayga inuu wax barasho 12 galaas ah dhameysto dibna ku hirdo hadhow jaamacad inuu galo mustaqbal sameeyo dalkiisa wax ku soo kordhiyo horumar uu gaaro dhamaan ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dawladdiiba hadaan gacmaha is qabsano aqoonta iyo maskaxda dhisno waxay noqonaysaa guul dhamaanteen inoo soo hoyate waxaanu hambalyeynayaa wasiirka waxbarashada iyo bahda wasaaradda waxbarashada ee gobolka Banaadir ee booliska maamulayaasha iyo mas'uuliyiinta dugsiyada kala duwan oo dhan kaalinta ay ka qaadanayaan waxa kale oo aanu hambalyeynayaa saxaafadda hadii jeer run ahaantii oo kaalin weyn iska saartay xil marka ay jiraan hawlaha iyo xafadaha waxbarashada ku saabsan daahfurkooda ee ka hadalkooda kaalinka qaata ee iclaamka ama miidiyuhu qayb weyn oo wanaagsan buu ka qaadan karaa oo ah positive oo horumarka dalka qayb ka ah oo waxbarashada horumarinaysa gaadhsiinaysana caruurtii iyo dhalinyaradii daayirtii waxa la idinkuna halkiina kaga sii wada qaybtaad kaga jirtaan waa mahadsantihiin imtixaankii sanad dugsiyeedka sanadkan 2022 si rasmi ah buu inoogu daahfuran yahay ardayda imtixaanka u fadhiisanaysana waxaanu hambalyeynaynaa guul baanu rajaynayaa waa u hambalyeynayaa waalidiintii ku soo tacabtay ee ku soo dadaashayna guul baan leeyahay hambalyo xilli adag oo koronaha 2020-2021 ay ina daashadeen oo dunida oo dhan ay aafeeyeen ayaa haddana waalidiintu ku dadaaleen iskuullada iyo dugsiyada maamulkooda iyo macallimiintu ku dadaaleen wasaaradda waxbarashada iyo dowladda iyo gobolka dhammaantoodna ay ku dadaaleen waxaan leeyahay waa guul hambalyo si rasmi ah ayuu noogu daahfurmay imtixaanku dhammaan gobolada dalka markii laga reebo Puntland iyo Soomaaliland ayaa imtixaanka si wada jir ah ay dowladda ugu qaadaysaa sanadkan iyadoo sanado horena sidaan oo kale u soo qaaday waxaan ku suganahay mid ka mid ah goobaha hadda imtixaanka lagu qaadayo ee ugu socdo ee ardayda waxaan wax ka weydiin doonaa ardayda dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin iyagoo qaarkood inoo sheegay in sanadkan ay dadaal badan ay sameeyeen maadaama ardaydu ugu badneyd ay sanadkii hore gobolka Banaadir ay ku dhacday imtixaankii hore ee shahaadiga ee dugsiyada sare sanadkana si ay arintaas ay ugu hortagaan ay dadaal badan u sameeyeen waa kuwan iyagana nala daawada iyagoo dareenkooda ka hadlaya dhawaa magacaada oo ku bilaabayeen magacayga Liman Cabdiraxmaan Maxamed Siyaad Allaah waxaa ku socda iskoolka Imaam Malik iskoolka ka socota Imaam Malik waa gartay imtixaanka waxaad ku jirtaa shahaadiga ee dugsiyada sare bal ka waran sidee u aragtay dawladda qaadaysa wallahi aad iyo aad oo wanaagsan yahay si fiican aan imtixaanka u galnay wax dhib mala kulmin si wanaagsan oo nagu socda waxaan noo bilaabay maalinta sabtida ah baryoona uu egyahay intaa noo socda wax dhib ma arag waa gartay meeqa maadaa gasheen waxaa galnay adirtan 7 maadaa galnay 3 maadaan oo dhiman maxaa rajaynaysaa marka inaan kaalmaha hore galaa rajaynayaa waad ogtahay soo maahayn ardaydu ugu badnaad ee gobolka Banaadir ay sanadkii hore ay ku dhaceen imtixaanka waa ogahay laakiin sanadkan saas ma ahan aad iyo aad imtixaanku fudud yahay dowladda aad iyo aad inoogu soo fududay sanadkan waa gartay marka maxaa rajaynaysaa maxaa dadaalo aad samaysay si aad u noqoto ama aad ugu mid noqoto ardayda kaalmaha hore galay dadaalo badanaa sameeyey waxaa rajaynayaa inaan kaalmaha hore galo waayo qof walba arday ah oo dadaalaya wuxuu rabaa inuu kaalinta ku hargalo waana dadaalay intii tibartay waxaan rajaynayaa inaan kaalinta ku hargalo ama kaalmaha la mid ah aan galo aad oo maadsan imtixaanka shahaadiga dowladda aad galaysaa sidee u aragtaa horta dareenkaaga nooga warbix maasha allah aad iyo aad dareenkayga waa mid aan soo koobi karin ilaah ku mahadsan maanta dowladda imtixaanka aad galowna alxamdulilah waa gartay waad ogtahay in sanadkii hore imtixaanka ay dad badan ku dhaceen oo gobolka Banaadir arday badan marka maxaa dadaal loo samaysay si aad
ماشى ساعد وجهر تكتو تجاه بدون ما سمعنا ما دام منهج كأول بدل منهج كأنه سبيعي كبر كبنات نسان كارت كارن ترى كان إن شاء الله جور إنا سوي نرجعنا حد ذا الله أقسم يسي تجاه بدون ما سمعي أفرت ما دو سنتي فجاء وقولي بدن أفرت أسمع دنا إسكال كنا نروق عليا مركز تي دار ما يكو أجي جوري نروق أجي أسمع بل سنة كي وجودن بيا وحبرش الله يدك وجود الجرتا محار رجعنا سا فرحة هذا بل ما شاء الله حرجينا ودن كانوا نبض عنا ركنا ينولا صرنا كنا ولا أنا وافق عنا تترنا برشة أنا سوى ده متعشى مش آدي آد وحرجينا إن شاء أنت أنا وش يكون جرت أنا ولا وهذا حاجة عشان أنا برد بكي عاد يا معدة كمبيوتر نتكشن هذا هو ما تصنعه عن كلية همي قال الله لما يوم الصومالية تمان ملك استاي جوجان وحاكمي ده أعطيه السنة كانوا فان فوركا لبكون الواتر لبكون الواتر يكودا وحان امتحان كجرينا الجامعة هرسيد تلاح أنا وحان كسر عضاء سكول كإمام مالك برامج عن سكول دو سكول كيالا دقمة ده هو ذاك جارهان حافظ الشركة هدي عن كهذا لو امتحان ك امتحان ك ما أنت ومالك تلا ده وحوي نص سعودة أفر معلومات سبتدي أيو إنه بلاوضي أو هاي سيادية لاتن يسقالك بشي شنات ما أنت نوع إن كودا كوده بشي بشي لحد سان رجينا ده عن قلدرين وحن رجينا إن نقول عن كواردون إن شاء الله تعالى امتحانك دولدة آدي آد وفضاء ما شاء الله واقرتي أرضي ذي أقوب بدنا تقبل كبنادر سنة كهرائية دعضي محدد ده لو سمي سي سي آد كجهر تكتارين تاس نهرت والله أشي ولا لك أكون دعضي وإن أشي ولا لك أكون دعضي ومد أديك خوصة سعطة دي ولا لك أكون دعضي ومد أديك خوصة سعطة إن عشرة بدن يعني كبرني وحياة بدن ومعناها أن أرضي هراء جبك كل عي أنا نجا كفا إذا كرنا يا جرو سيدا إن وحياة بيه يكون قل دناين أما أي أما بكل عي إن سلين هي أي جوا يكون قل درستن إن أنا نجا صحنا أو أن مراس كفيرنا سبب توه إن سام كإجلين وحبدن أو عشرة بدن يعني كقعدني ما شاء الله سنة كان وحرجينا إن شاء الله تعالى إن نقول جاردون سنت كي كوجودن بيه وحبرشة مريسا محير الجلاد وتهاي محاصر جانسا مستقبلك. والله هرت سنة كي يوجود بيه وريه كراء هدي نفط يوصي باقي هاتو وحنا جينا يا إنا ها دكتور سر صح وحنا جينا يا إنا نهر جام عديد كلي نهر وراكسن كجارو واحد ذلك يدل يدتك يدين تأنفعي كرنا عن كان معناها عن كرصده علمي جوا ميت كهرت اللابت كجرا وميت كو أنفع علمي علمي جماها ميت معناها mid kama aha oo heer macnaha heer jaamacadeed ama inaad ka gudubto jaamacad ama aad tiraado macnaha in waxaan diyaariyay ee waa midka dadku wax loogu qabta haba yaraade ee midka dadku wax loogu qabta ayaa cilmi ah sida aniga dareensanahay waxaan rajaynayaa insha Allah ta'ala in aan maasha Allah dalkayga iyo dadkayga cilmiga aan bartay wax badan aan ugu soo kordhin doono bismillaah magacaygu waa Xuseen Cabdi Maxamuud kamid ah ardayda sanadkan imtixaan form 4 ku fadhiisaneedo oo dhigata iskuulka Ablaal qaybta Holwadaag waagartay in ka waran baldareenkaaga inoogu warbixi maadaama sanad dugsiyeedkii dugsiga sare ee ugu dambeeyay aad marayso walaal dareenkii hadaan ka hadlo 199 aad iyo aad u faraxsanahay waxa in sheeg inta ka dhiman dhiceen waxa wax inta dhiceen ka dhiman kulay qof walba waxaan xusinayaa laakiin wax aad loo sii farxi kara maanta natiijadeena aragno waagartay ardayda ugu badnaada sanadka hor gobolka Banaadir ka dhacday ee dadaal ma sameysay si aad arintaas uga hortagto yes ha dadaal aad iyo aad u weyn because ardaydii hore aan oo tusaale ahayd sanadkan aad iyo aad u dadaal halkii hore waxaan islaayaa waal dadaal ee nasiibku un baar dad ciile marka maadaama sanad dugsiyeedka ugu dambeeyay aad marayso maxaa rajaynaysaa mustaqbalka ma waxbarashada inaad halkan ku joojiso mase inaad sii raadiso heerkaaga koowaad ee jaamacadda maya masiichoojinay maadaama intan heerka aan soo gaaro intaasoo waxbarasho soo waday waxa jecelna waxbarashada sii wato heer sare ka sii gaaro marka hore soo dhow magacaaga waxaad ka mid tahay ardayda sanad dugsiyeedka shahaadiga dawladda galaya imtixaanka bal ka waran dareenkaaga bismillaah magacayga tan ku bilaabaya waxa waaye Saciid Maxamed oo Yusuf sanadkan waxaan nahay sanadkan ugu dambeeyay ardayda form 4 ka ah runtii de markaad maraysay gabagabada meesha ugu dambeysay shaqo badan aan soo qabatay ma ahan farxadda dareemaysid wax la qiyaasi karo ama hididiilada kugu jirdho ahamiga kugu jira artiina gaadhid wax la soo koobi karo ma ahan
aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku jirno waqtigii ugu dambeeyey maalmihii weliba ugu dambeeyey exam-ka. Waxaan rajaynayaa farxad weyn inay la wadaagaan asxaabteyda iyo waalidkayga iyo macalimiintii intaas dhan wax soo baraysay. Aad baan ugu faraxsanahay, kolley lama soo koobi karo dareenka maanta igu jira. Waa gartay gobolka Banaadir ardayda ugu badnaada sanadkii hore imtixaankeeda ee ku dhacday, bal adigu dadaal ma samaysay si aad arrintaasi kaga hortagto? Haa, dadaal waa jiraa, waana qasab inaad dadaal samaysid. Runtii ardaydaas waxay noo ahayd tusaale iyo inaan mataqaanaa aan kuwaana qaadanno wixii meeshaas ka dhacay iyo sidii wax u dhaceen, kabacdina aan isku diyaarinno sidii wixii wax ka wanaagsan saan u soo bandhigi lahayn aan meeshii oga muujin lahayn. Runtiina aad baan ugu faraxsannahay inaan meesha shala iyo mareen inaan maanta marayno oo aan anagu dee dadaalkii iyo waxjuudiga bixinayeen mid ka badan aan bixinayno. Insha Allah waxaan rajaynayaa meesha ammaan taaganahay inaan kor uga kaco oo mar walba mataqaanaa waxbarashadu runtii ma dhammaato. Mar haddaad gabowto, haddaad dhalinyaro tahay, mar walba inaad aqoon leedahay waxbaranaysa waa muhiim. Inaan waxaan rajaynayaa jaamacadda heerkii koowaad, heerkii labaad inaan sii wado ilaa iyo aan ka gaalayo meesha aan hiigsanayo. Soo dhawow magacaaga adoo ku bilaabaya, bal ka waran dareenkaaga maanta maadaama imtixaankii aad shahaadiga dowladda aad galayso. Ugu horeyn magacaygu waa Mahad Maxamed Xasan. Dareenka micnaha imtixaanku maanta waa imtixaanku waxaa isleeyahay imtixaankii ugu fududaa ee aan la sheego micnaha jaamacaddan micnaha imtixaankii ugu fududaa aas leenahay dowladda. Marka si walba fiican tahay imtixaanku, waxaa dareemayaa imtixaanku inuu fudud yahay. Waa sameeyey horey, dadaal u sameeyey isbuucyadii hore. Imtixaanki waxaa islahaa meel kastoo aaday waxaa islahaa imtixaankii siduu kuu fududaan lahaa falkeeda gal. Marka imtixaankii dadaaladii aa sameeyey iyo dadaalo oo imtixaanka oo micnaha oo loogu jilciyey labadaba isku darsaday, imtixaankina meesha waxaa ka sugaa natiijo fiican insha Allah. Ardayda kale ku daawanaysa kugu soo xigta ee sanadka dambe geli doonta tuu alla nigaarto, maxaa uga baaqaysaa? Waa u baaqi lahaa imtixaan waa imtixaan, malahan fududeen iyo malahan iyo sheeg adkeen. Imtixaanka waa dadaalkaaga meeshuu gaaro buuntadaada gaaraysaa. Waxaa leeyahay ardayda kale has adkeeyaan, ha dadaalaan. Aniga dadaalkaygii waa ka faa'iidaystay is leeyahay. Waxaan rajaynayaa kuwa ka dambe ee iga dambeeyo inay dadaali doonaan, buunta fiican heli doonaan, imtixaan fiicanna kali doonaan. Dowladda maxaa is leedahay natiijo kuu soo bixi doonta? Natiijo ay ka rajaynaysaa natiijo waxaa middal ahaato mise inaad hay ahaato mise inaad natiijadeeda waxaa rajaynaya inay hay ahaato. Waanu kalsoonaan nafteeda kalsoonahay wixii aa soo diyaariyey iyo wixii kale oo sheega aan oo adi cinaha aqoonteyda aa ku kaysada. Waxaan u mahad celinayaa waalidkayga oo macalimiinteyda inta ay ii soo garab gashay inaan wax barto oo heerkan soo gaaro. Guud ahaan waxaan halkaas ugu soo gabagabaynayaa barnaamijka waxbarashada oo todobaadkan aan uga hadlaynay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo dowladda ay todobaadkan si toosa ay u daahfurtay. Anigoo Safiix Cismaan Cabdulla ayaa halkan idinkaga soo jeedinaya, cilmina kaamirada ayuu iga qaabaynayay. Intaan barnaamijkan midkiisa kale ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah. Waxbarta aan barwaaqo gaarne. Waxbarta aan barwaaqo gaarne.